كلن كان او شر قدوميني قدوميها محكمة سري دالكا غريقان باشي يوسف احمد ايا وحا كقب غلي قدوميها محكمة رعفان كا قبل كبنادر قدومياشا محكمة ها دقموين كا قبل كبنادر غرسوليال وحانا لوغا هاللي سيدي لو دا دجين لها لونا دقنقلين لها حير نظامي هاي سوسار تاي وزارة دا مالية دا حكومة دا فدرالك سوماليا اي جدين ايا لعقها لغا قادو داد كا اذيق اوصو دونت محكمة ها قدوميها محكمة الرعفان كقبل كبنادر قريقان سعيد علي محمد ايا شيغي ان مهمة دا كولان كاي تاي سيدي محكمة ها اي او دقن قليل لها ينحير نظامي هن امرك خياري بل ان اسكو دينو سان سمعاد محكمة دا ولا علينو سي كرسوني دا قرصور كلو قبا ان كور او قادنو سي بلشدي اديق لو قبنا ايينا من نظيف ايو نقوتو ان لوغنا فغادو واخ كاستا او كو تكريف الاوديد اي خيل لغا فايديستنا ميشا كبخدو ان برينتا سيتا لو دقن غليو محكمتنا واخا او ايمان اي كلي اي نقطو رسيد كاس اي تعامل اي لعق قادس اي ميشا كبخدو قدوميها محكمه سري دلكا غريقان باشي يوسف احمد ايا تلما من خير نظاميهنا لغو جانغوي دروفها دلكا سداسي او اي تاهينا خوغا لغو ساري دونو سيدي محكمه هاي اوغا فوغان لهاين واخ ولبا او كيني كرم سوما سوق cidda kaliya tii lacag qaban karta ee qof lacag ka qaadi karta waxa weey waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda oo xil saaran hadba meesha la joogo maxkamad degmo maxkamad gobol maxkamad rafcaan maxkamad sare iyadoo kala qaaday wuxuu waajibinayaa inaanay maxkamaduhu wax lacag la yiraa inaanay iyagu gacantooda ku qaban marka laga tago laba lacagood oo mid ay tahay damaanada damaanad qofka laga dhigayo damaanadu inta badan waxay u noqotaa qofkii lahaa hadii aanu jabin shuruudaha damaanada hadii qofkaasi uu shuruudaha ka baxo jabiyana oo ay noqoto damaanadaasi in lala wareego damaanada maxkamaddu qaadan mayse oo aanay ku dhacdaa qasnadii dawladda markay maxkamaddu soo saarto amarka ah in damaanadaasi lala wareegay shuruudaha uu qofkii jabiyay ee damaanadu ay ka taalay darteed waa inay ku dhacdaa qasnada dawladda lacagta labaad ee qabanaysan waxa weeye amaanooyinka aad dadka u kala haysaan oo ah xoolaad uma do haysaan amaano oo qofkii ama qof inta deyn looga qaaday qofkii kala la siinayo ama dad maaragtay biil iyo waxyaabaha soo qof loo yaani wixii dadku lahaa oo idinkuna aydaan lahayn dawladduna aanay lahayn ee dadku iska leeyihiin intaa wixii ka soo hadha xeerinaabaas wuxuu waajibinayaa in ay ku dhacdo qasnada dowladda sarkaalka wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda uu shaqeynayaan oo qabto hordata koowaad aan idin ka rabnaa laga bilaabo maalintii uu soo baxay xeer nidaamyahaasi waxa weeye horta kow in la dhaqangeliyo dadka laga qaado waxa meeshaa ku qoran waxa meeshaa ku qoranna ay qabato wasaaradda maaliyaddu idinkana waxa idiin imanayaa uu noqdo rasiidkii lacag qabashada ee wasaaradda maaliyaddu ay ku qabatay lacagta kaas dabeetana qofka aad ugu qabataan adeega loogu talagalay bedelo badan ayaa loo qaaday dhanka ilaalinta shaqada anshaxa garsoorka tababarada iyo sidoo kale hufnaanta bahda garsoorka sanadihii dambe iyadoo laga duulayo qorshayaasha horutabinta u lahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka gariiqan baashi yuusuf axmed cabdullaahi maxamuud amiin عبد الله قرش وربعين تقارن كا مقالة مقدشو